xildhibaan wali axmed xaawo oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada somaliland oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qodobadii kala duwanaa ee ka soo baxay shirkii tol wanaajo laba oo ay qabsatay mid ka mid a beelaha reer somaliland waxaanu dul istaagay qodobadaasi isagoo inta badan sheegay in loo baahan yahay somaliland mida intaasi ka bacdina warbaahinta ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiisay oo la xidhiiray shirkaasi oo qodobada ka soo baxay waxaanu kaga jawaabay shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wadajir iyo si dhammaan lagu wada qanacsan yahay oo qiimo weyn leh oo beeshu isku soo xaadhatay aad iyo aadna dad badan waxay leeyihin shirkan iyo qodobaday ka soo baxay cadho badan baa ka muuqatay arrintaa aad maxaad umalaynaysaa wallaahi dee markaan runta sheego dad somalilan oo kalena way yimaadeen shirkaasi dee haddaan lala xidhiirinayn doorashadii oo laleeyahay doorashadii waa la waayo cadha muuqato taas unan lala hadhayn mooyaane shirka beelaha unbuu ka mid ahaa wax cadho ah iyo wax maaratay qiimo darro ah oo meesha shirkaa ku jirtayna ma jirin wax cid loo cadhaysnaana ma jirin beelaha qaar haddii laga reebay dee nabadgelyo darro ah ayuunbaa loo reebay teeda labaad dee wax la filayana may ahayn wax doorashadiia oo dee waxaynu dooranay asxaab qabiiladii waynu ka guuray reer iyo hebel iyo reer hebel baa jeegaana de waa tayla halkaa ina marinayso waxaynaga hadhaya maaha waxa weeye inuu ninka in adeerka ay iyo kaa guuri ku wada jirtaa ninba kuu doono ku rido laakiin somalilan de waa wax la wada leeyahay imankana kama muuqato wax la wada leeyahay waxaa looga fadhiyaa in la wada leey somalilan la wada leeyahay inay magacaabidan iyo dadkan loo magacaabayo iyo sida loo wada maamulayo inay somalilan ku soo noqoto wax la wada leeyahay waa la wada leeyahay iyo labaanu ku shurkaynaa inta kalena dabadda ha joogto haddana casuumadda ha ka mid ahaadaan dee nacasna loo sheegi maayo nin ragina uu garanaya waxa weeye labadii ku shurkay somalilan ee waxaan ilaa imanka inaga hadhi laa daahir yaala waa la doortay weygii ka dambeeyey meed maqli jirtay cid baa sidan oo cid baa loo shurkay iyo halkanaa lagu jirtay iyo waxaa meed maqlaysa dee daahir riyaala ayna ugu dambeysay doorasho midaysanoo tii madaxweyne siraayana sidan may ahayn dee maanta tan dambe muusanow iyo dee jeegaan iyo waxaan de ilaa imanka kala qaybsankaas ay nagu jiray badan oo calan warcadde ka mid yahayoo wasiir qaba ka mid yahayoo ma ka maqasheen waxaan u sharaxaanahay guddoomiyaha xusbiga kulmiye soo maydaan ka maqal dee lidika wariyaale de jawaabtiina waa ogtihiin in layidhi afka dabaysha ka qarsa dee labadii qolo ma tihidi dee taasoo kale maa maxay ma cusbinima waa ceeb dee waxaasoo kale weli axmed xaawo hadalkiisa wuu sii watay waxaanu fariin u diray madaxweynaha somalilan oo uu sheegay inuu xallin karo arrintan cabashada la xidhiidha ee shirkaasi ka soo baxday wallahi dee xalku madaxweynuhu uu yaallaa madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto in badanna uu ballan qaaday isagoo garxajisay garxajisay waa maqasheenoo waan la shirayaa qodaxdii horaan reebayaa caankaa reebayaa dee anu ma odhan karo iyo wuu la waayo weli muu daweyn laakiin arrintaa doorashadu weli wax dawaa-ay dema taallo somalilan markaan ku celiyo arrintaa shirkana go-aankiisu wuxuu ahaa somalilan wax miiska yaallo oo la wada leeyahay ha noqoto ninkii xuma ka daydeeya ama meel xun markaa wax ka wada waa la arkayaa qandaraasyadan dabaddee gudaheenna ee ciidamada ama raashin loo siinayo ama isbeerbeedho la samaynayo ama dhismayaal la samaynayo waa cid gaara un waa cid gaara un cid gaara unbaa somalilan yacnii hadalka dibadda qofka lagama wada keenay hadalku wuxuu faahan yahay in asturnaan iyo sarbeeb layskugu sheego hadalka lama wada qaawiyo waxa weeye ila tahay hawshaa somalilan lama wada lahaa imaka somalilan la wada leeyahay baa madaxweynaha looga fadhiyaa ismaan axmed ismaan star tv hargeysa